habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfuray isbitaalka dhimirka iyo neerfaha ee Naaleeye oo ku soo biiray bahda caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Madashaas oo kulmisay mas-uuliyiin ka socda hay'adaha dawladda, culimo, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa ugu horreynba waxa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mulkiilaha isbitaalkaasi Dr. Xasan Naaleeye oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada neerfaha iyo daweyntooda. waxaana uu shaaciyey in la saayiri doonaan bukaanada danyarta ah. Marka markii ugu horreysay ee digriiga ugu horreeyaan dhameystay, waxaan ka hawlgalay cusbitaalo kala duwan oo waddanka gudihiisa. Taasi waxaan markaan arkay xanuunadaasi dhastidhiyadii ugu badnaa ama sameynay aan arkay in ugu badan yihiin xanuunada neerfaha, waxaan raadsanay inaan helo takhasus aan ku diyaarino xanuunada neerfaha iyo maskaxda. Marka nasiib wanaag aniga iyo laba dhakhtar oo kale ayaa waxaanu jaanis u helay in waxbarasho ay bixisay jaamacadda Mareykanka ugu weyn Harvard University oo kaashanaysa jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Jim University aanu takhasus ugu baxno si aan u soo diyaarino xanuunada takhasuska sare ee neerfaha iyo maskaxda. taasi waxay markaa ay suurtagelisay in muddadii aan ka shaqeynayo cusbitaalada aan arko in baahida jirta ama cusbitaalada imika gaarka u ah maskaxda iyo neerfaha aad u kooban yihiin, taasina ay keentay fikirka ah inaynu helo xarun u gaara xanuunada neerfaha iyo maskaxda. Dhinaca kale, siyaasi Cabdillaahi Jawaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo abaanduulaha koobaad ee ciidanka qaranka sareeye Guto Cabdirasaaq Bullaale ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey furitaanka cusbitaalkani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: shayga ugu qaalisan bini'aadanka jirkiisa waa halkii lagu daweynayo, waa maskaxda. Maskaxda qofka hadday xumaato, jirki oo dhan uu xumaanaya. Marka neerfsku dee maskaxdana xukunta, xidid ha ahaado meel kasta ha maro, wuxuu dhaqaajinayaa nolosha oo dhan, dhiig socda iyo maxaanku dhahdaa sambab shaqaynaya iyo oo dhan waxa weeyaan waxa soo amrayso waa maskaxda. Qofku dhimashadu wuxuu timaadaa marka maskaxdu dhimato. Marka waxaan dhiirigelinayaa dadka xoolahaya iyo dadka aqoonta haya intay isu tagaan inay noo sameeyaan xarumo waaweyn oo runtii loo aayo oo lagaga nasto dhibaatada loo marayo socodka dibadda. Arintaana adduunna way ka helayaan dhakhaatiirta iyo tushaartu iyo maamulku markay iskaashadaan, ajrina waa laga helayaa. Waxa aynu ogsoonahay runtii mararka qaarkood waxyaabo yaroo iska sahlan inay dadku u tagaan dibadda. Taa waxaan odhan lahaa dadweynaha, qofku intaanu dibadda u kicin, horta khubarada caafimaadka ha u tago ee takhasuska hawsha xanuunka haya aqoonta u leh. Maaha dhakhtarnimada ama meel furiddu maaha fooq weyn oo la taago, laakiin waa in ummadda loogu adeego kolba meeshii aad ugu adeegi karto, laba gurosan oo kale ha noqoto oo fiila. Yacnii maaha aqoonta in loo raadiyo meel fooqa, waa in kolba meeshii lagu fulin karo loo fuliyo. Waayo waxaa la doonayaa aqoonta in la fuliyo iyo qalabka lagu fulinayo caafimaadka ayaa muhiima, iyo weel nadaafada, laakiin iyo dad u adeegayo oo u jajaban ama aqoon u leh. Gebagabadii kulankanina, mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashaasi ayaa iyaguna baarigay cisbitaalkani iyagoo ku ammaanay mulkiilaha daahfuray rugtaasi caafimaad dadaalkii iyo isku dayga uu ku doonayo inuu dadkiisa uga faa'iideeyo aqoontii uu soo bartay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga Duqa Caasimada Hargeysa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan u ducaynaynaa doktorka, waa nin intii uu ku soo jiray intii daadiisu haydba ka weyn han sare waxba ku goodiyey ay u suurto gashay maanta dhakhtarka in loo sameeyo. Waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay tacabka iyo xoogaba u xasiliyo. Intii aynu kula dardaarmi lahayna isaga ayna yidhi inuu dadka danyartaana taageero, awalbana waa taageeri jiray. Dadalkeenu waa dhismayaa, maalinba tallaabo la qaadayaa, waynu iska gaadhi doonaa. Ummad yar baynu nahayo inu waxaynu yar ilaashanno. Soddonkii sane tegay haddaynu sanadba madaxweyne waliba 2 milyan meel ku jaxaasila oo macdanta iyo maaragtay waxa meelaha dahabka meelaha lagu saaray isugu u yimin la qaran karo bangiga dhigi lahaa. Maanta xoogaa waa iska haysan lahayn, laakiin
waxaan u baahanahay inaan yab yab ka aynu ku wadno aynu uga sii dhawaano waxyaalaha u badan ee ay u baxaan dadkaasi waxa weeyaan cudurrada aan la kala qaadin ee non-communicable diseases ka la yiraahdo ee dhiikarka iyo faaliga iyo macaanka iyo kelyaha xanuun maxaa ay kelyaha qofka fadhiista iyo ay ka midka yihiin adduunyadana sanad walba dadka dhinta baa la yidhi riboortyada caafimaadka ee WHO soo saarto 77% waxay u dhintaan cudurrada NCDs ka la yiraahdo dadka innaga dibadda ugu baxa caafimaadku maalinti markaa horena arrimaha dibaddan joogo dadka doonaya inay fiisooyinka qaataan baa isu mari jiray iminkana waxaan saxeexa waraaqaha lagu tago dibadda ee caafimaadka ayuu xafiiskaygu wuxuu ahay saxeexa dadka ugu afrageka ama isku celcelis 15-20 qof markay ugu yaryihiin ayaa maalin walba dalka caafimaad intay weliba aniga soo martay in kalena dad gaar bay u tagtaa ayaa dalka dibaddiisa ugu baxa waa Khadir Gowdhame wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV.